habe wanaagsan saaxiibyaal meel kasoo aad joogto aanu door garoba wararkeenna caawa waa talaado taariikhda ay ku beegantay 2-da bisha 2-aad 2022 wararkeenna caawana saaxiibyaal qodobada aad ku daawo doontaan waxa qayb ka mar kale iyo dib u dhacay shirkii la filayay in maanta ka furmo magaalada dhuuso mareeb ee madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee dowladda federaalka caawa ku sugan halkaas shirar goos-goos ay kulamo siyaasadeed ka soconaya dhuuso mareeb xogo ku saabsan shirkaasi ajendaha iyo sababaha dib u dhacay madaxweyne Dani oo maanta gaaray magaalada Cadaado safar dhulka aan ku tagay magaalada dhuuso mareeb asagoo ka baqay amniga garoonka diyaaradaha ee magaaladaas oo malaafiic lagu garaacay safarka uu gaaray madaxweyne Dani ayaa ina qayb ka ah kulamada siyaasadeed caaw halkaas ka soconaya gudoomi Cabdi Xaashi oo laga hor istaagay ama loo diidayba inuu tago magaalada dhuuso mareeb yay ahayd cidda u diiday inuu ka qayb galo Cabdi Xaashi shirkaasi waa maxay sababta loogu diiday waan eegi doonaa Shariif Sheekh Axmed Sahuulgiisa ayuu ku baaqday gudoomi Cabdi Xaashi markii loo diiday safarka dhuuso mareeb xogo ku saabsan ina shirarka Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Muqdisho ay ku qaateen James Iswaan ergay gaarka qarmada midoobna waxa uu magaalada Hargeysa u gaaray halkaas uu kala kulmay hoggaamiyaha Soomaaliland xogo ku saabsan James Iswaan ee safarada uu ku tagay maamul goboleedyada weerar jidgal ayaa lagu qaaday ciidamada ka tirsan kuwa dowladda 8 qof ayaa la dilay weerarkaas oo shabeel la hoose ka dhacay xogo ku saabsan dowladda Soomaaliya waxay ciidamada geysay deegaanadii laga soo tuuray tuulooyinka laga soo tuuray madaficda lagu garaacay magaalada dhuuso mareeb ciidamada oo ina sheegay inay qabteen shabaab iyo Daacish oo warbixino ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa waxa kale qayb ka noqdayna saaxiibyal qasaaraha ka dhashay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanka ka xandhaale Galgaduud ka tirsan oo sii kordhaya Puntland waxay sheegtay nolosha ay ku soo qaatay horjeegayaal sarsare Al-Shabaab iyo dowladda Ethiopia oo wajaysa eedeemo waaweyn kadib markii dowladda lagu eedeeyay inay soo risaag bareer ku sameysay gurmad la gaarsiin lahaa gobolka dhaca waqooyiga ee Tigray ay ku badan yihiin qodobadaasi kuba kale ayaa wararkeenna caawa aad ku daawo doontaan saaxiibyaal qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-keena subscribe ino dhig gambaleerkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ah halkan ku baahino mar kale soo dhawaada saaxiibyaal aan ku bilaabay warbixinta ugu horeysa caawa shirkii la filayay dhuuso mareeb maanta uu ka furmayaa mar kale dib u dhacay iyadoo caawa ee magaalada ay ku wada sugeen dhammaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu oo ay soo gaareen magaaladaasi Rijal Cabdi oo la jooga Rijal maxaa caawa ka soconaya dhuuso mareeb aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed magaalada dhuuso mareeb ee caasimadda Galmudug waxa dhammaan ku sugan madaxda maamulka goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Ra'iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaas oo dhamaantood u tagay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee in lagu xaliyo khilaafkii hore kaga dhashay heshiiskii la gaaray 17 Sebtembar qodobada ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayo waxa ka mid ah sidii loo soo afjari lahaa heesada gobolka Gedo oo ay dhanka Jubaland iyo dawladda dhexe waa mid aad iyo aad u dheeraatay waxaa sidoo kale qayb ka ah sidii looga doodi lahaa in doorasho lagu wada qaracsan yahay oo ugu yaraan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isku raacsan yihiin maadaama xubnaha mucaaradka iyo midigu intaba aan shirkaasi aysan tagin in ugu yaraan la qabto maadaama horey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland aysan dhowr jeer diideen arrintaasi ayna ka soo horjeesteen guddiga dowladda magacowday waxaa sidoo kale laga yaabaa in dib u habeyn iyo lagu sameeyo xubnaha guddiga doorashooyinka oo ah qodobada ugu waaweyn arrintaas lagu hadlay horena cabasho badan loogu soo muujiyay shirka dib u dhac ayaa ku yimid qorshe waxa uu ahaa inuu furmo laakiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa galabta ugu dambeyntii soo gaaray ee dhuuso mareeb madaxweynaha Jubaland iyo gudoomiyaha gobolka ka sii horeeyeen halka madaxda inta kalena maalmeysha la hayday gaartay amniga magaalada dhuuso mareeb ayaa si aad ah loo adkeeyay iyadoo lagu wado in shirarkaas shirar goon-gooni ah ay caawiyeeshaan dhinacyada ku sugan ee magaalada dhuuso mareeb waxaa xalay dhacay kulamo dhexmaray madaxweynaha iyo 3 maamul goboleed oo halkaasi ku sugnaa Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha kulankaas wuxuu hor u dhac ahaa kulamada biri iyo wixii ka dambeeya ee bilaaban doona waxana caawa lagu wadaa in dhammaan kulamo gaar-gaar ah ay yeeshaan xubnaha ku sugan ee magaalada dhuuso mareeb kadibna shirku uu si rasmi ah u furmo waye madaxweynaha madaxweynaha Puntland galabta goor hore Cadaado uu gaaray inkastoo hadda la soo warinayo dhuuso mareeb uu tagay
محايد لقوق على فرشاهر انتاس ان مدحوينو وحو كسو عم ببحي مقالة قروي عاسمة بنتلان يضو ديارة دي سدنا سو قارتي ان مقالة ان عدادو halkaas oo gaadiidkii madaxweynaha ee Puntland Galbilaha oo markii horeba ka soo baxay gaalkacyo ay ku sugayeen si ay madaxweynaha wufdigiisa u sii geeyaan magaalada Dhuusamareeb sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay inay tahay in madaxweynaha iyo gaadiidka iyo askartiisa ay safar dhanka dhulka ah ay kaga soo aanbaxeen magaalada gaalkacyo ee inay ku soo gaareen magaalada Xadaado kadibna madaxweynaha halkaasii diyaaradu ku yimid iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inay jiraan in madaxweynuhu uu xil dambe oo galab ah uu ku soo aaday garoonka magaalada Dhuusamareeb oo arintaasii in arrin ma cabsi dhanka nabadgelyada ah ee laga muujiyay xalayna shaqaaqo hubiyaal iyo waxyaabo sidaas oo kale ay garoonka ka dhaceen sida mas-uuliyiintu ay sheegeen laakiin ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha sida aan wararka ku helnay waxa ahayd in gaadiidka madaxweynaha Galbinaay oo aad u badnaa ay suurta gelisay in madaxweynuhu marka hore gaadiidkaas ay ku hakadaan Cadaado kadibna madaxweynaha kasoo galbiyaan oo garoonkaas Cadaado uu kusoo degto safar dhanka dhulkaana uu kusoo gaaray uuna kusoo gaaray madaxweynaha Galmudug ayaa la soo dhaweeyey. Waa ka go'maansatahay rijaal wixii waraayay kasoo baxa kulamada goos-gooska caawa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo ay madaxdu halkaas ay ku wada sugan yihiin barnaamijkeena dhacdooyinka caawa ayaa ku dhigaysa doontaan faahfaahin iyo falanqeyno arinta ku saabsan. Adaba dhinaca kale Shariif Sheekh Axmed Nahuugiisa wuxuu ku qaabilay gudoomiye Cabdi Xaashi oo qudhiisa la sheegay in laga horsaago ka qaybgalka shirka ka dhacaya gar waa ka furmaya Dhuusamareeb. Gudoomiyaha midowga musharaxiintaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hoggaamiyihiisa wuxuu ku booqday gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdi Xaashi gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo weli heshiis laga gaarin. Sidoo kale kulanka ayaa si gaar ah looga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ka imaanaya. Qodobka la xiriira sida guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada waqooyi laga yeelayo iyo xubnahani ay si dheer ah ama arrimahaasi si gaar ah ay ugu gorfayeen kulamadan. Waxaa maanta soo baxay warar sheegaya in gudoomiye Cabdi Xaashi oo shalayba warqad u qoray madaxweyne qoor uu ku dulbanayo ka qaybgalka shirka maadaama uu yahay sarkaalka ama qofka ugu sarreeya ee xubnaha waqooyi ka soo jeeda ee ku matalaya siyaasadda Soomaaliya in laga qaybgeliyo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in warqadaasi ilaa hadda uusan madaxweyne qoor uusan kaga soo jawaabin gudoomiye Cabdi Xaashi. Talaabadaasu la sheegay inaysan suurtagal u noqon Cabdi Xaashi inuu qayb ka noqdo xubnihii maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la sheegayaa in sababaha ugu weyn Cabdi Xaashi uu kaga baaqday shirkaas ay qayb ka tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la sheegay in aad uusan ugu qanacsanayn ka qaybgalka Cabdi Xaashi suluug badan uu ka muujinayo. Xogaha la helay ayaa sidoo kale sheegaya in taasi ay qasab ka dhigtay in Cabdi Xaashi uusan qayb ka noqon xubnaha shirka ka qaybgalaya ee Dhuusamareeb. Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdi Xaashi ayaa si gaar ah hadda u falanqeeya arrimaha la xiriira xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobollada waqooyi oo weli khilaafkoodu ka taagan yahay qaybna ka ah khilaafyada xareeyay doorashada Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu u qoray madaxweynaha Galmudug Cabdi Xaashi wuxuu ku ogeysinaya ama uu ka codsanayaba inuu qayb uu ka noqdo xubnaha ka qaybgalaya shirkaas, laakiin warar soo baxaya sheegay in ilaa hadda uusan jawaab keenin casuumaad uu dalbaday, taasoo qayb ka ah in uusan qayb ka noqon xubnaha halkaasi gaaray. Dhinaca kale, ergeye gaarka ee qaramada midoobay maanta waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wakiilka ergeye gaarka ee qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. James Swan ayaa booqashada uu ku joogay Hargeysa waxa uu kula kulmay madaxda maamulka Soomaaliland. James ayaa maalmihii ugu dambeeyay socdaal ku marayay magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka asagoo hore sidaan oo kale safarro ku tagay Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar. Hadda waxaa la sheegay inuu joogo magaalada la yiraahdo Hargeysa, wuxuuna sidoo kale maamulka Soomaaliland la sheegay inuu kala hadlayo doorashada Soomaaliland oo qudheedu khilaaf ka tagna. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi uu sheegay in bisha May dabyaaqadeeda ay bilaaban doonto doorashada oo xisbiyada mucaaradkuna ay ku heshiiyeen, lama oga waxyaabaha sida qaaska James Swan ee safarkiisa Hargeysa iyo waxyaabaha sida gaarka kaga hadlayo hogaamiyaha Soomaaliland Muuse Biixi. Ma jirto qoraal ka soo baxay xafiiska Umsom ee Muqdisho safarka James ee Hargeysa.
dawladda Soomaaliya waxay ciidamo geysay goobihii laga soo turay madaficda lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee dhuso Marab xilli magaaladaas ay marti gelinayso shirarka looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Dawladda sidoo kale waxaa sheegtay saraakiil oo hadlay in hub iyo Al-Shabaab lagu soo qabtay howlgalkaasi. Cali Xasan Cali ayaa eegaya. Ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya gaar ahaan guutada 15-aad ee qaybta 12-aad iyo ciidanka gorgor ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen dawladda magaalada dhuuse Mareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xalay weerar hoobiyaal ah lagu qaaday magaalada dhuuse Mareeb, waxaana la sheegay in intii uu howlgalka socday uu dagaal kooban dhex maray ciidamada dawladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay soo bandhigeen meydadka xubno ay ku sheegeen inay yihiin kuwii xalay hoobiyaasha ku tuuray magaalada dhuuse Mareeb caasimadda Galmudug. Gaashaan leh xirsi Cali Quure, taliye ku-xigeenka guutada 15-aad ee qaybta 12-aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay howlgalka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay dileen 3 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo uu ku jiro 9-kii u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo dhuuse Mareeb, kaas oo magaciisa uu ku soo koobay Cabdinaasir. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkaas lagu qabtay dhaawaca 2 xubin oo ka tirsan Al-Shabaab iyo 4 qori oo ay ciidanku ka furteen, waa sida uu hadal ku dhigay. Dawladda Soomaaliya ugu baaqay inay abaalmariso saraakiishii ciidankii u fuliyay howlgalkani. Cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab waxay isku dayeen inay hoobiyaal ku soo tuuraan caasimadda Galmudug ee magaalada madaxda dhuuse Mareeb. Xalay abaara 6 saac saacadu markay ahayd ayay arintaas isku dayeen qorshe military oo aan ku qaadnay cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxaan u galnay jidgooyooyin nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee ugu talagalay maatada iyo caruurta inay ka qaxiyaan ama naxdin geliyaan oo khalkhalkaasi ay ku cabsiyaan. Waxaan qorshihii aan u degnay waxaan u dhignay ilaa 3 jidgooyo. Waxay ku dhaceen jidgooyadii u horeysay cadowga markii aan ku dhignay waxaa ka dhimatay ilaa 3 uu ka mid yahay amiirkii watay ee lagu magacaabo Cabdinaasir. Amiirkaasi waa ninka u diiday deegaanada kasoo bilaabata Ceelbuur ilaa dhuuse Mareeb inta ka dhexaysa. Amiirka haystu ahaa oo cayayaanka ku abuuray waddankaasi, kana shaqeeyey in bulshada ku dhaqan deegaanada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada ilaa dhuuse Mareeb inta u dhexaysa inaysan ku harsan ama aysan ku hooyeen hooyooyinka iyo caruurtu. Muddo badan aan ku daba joognay oo aan raadinaynay, in badan ayuu wuxuu isku dayay inuu caasimada khalqal geliyo. Nasiib wanaag ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 15-aad ee qaybta 12-aad, xalay howlgalkaasi waxaan ku guuleysanay amiirkii iyo 3 askari oo kale inaan kabti ay ku baqtiyaan ilaa 2 askari oo kalena ay nolosha ku qabanno, oo ay ka mid yihiin ay u jeedaan askarta hortiina taagan oo dhaawac ah oo kabti ku dhaawacantay. Hubkaan aad arkaysaan iyo hubkasii badan aan meeshii goobtii ku qabannay, rasaastii ay ka carareen iyo qasnadihii iyo aaladii ay wateen, waxaa ku dhacay khalkhal aad u weyn. Kaloo raba halkan in uga mahadceliyo ciidamada geesiyaalka ahaa oo Soomaaliyeed. Dhanka kale, dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidanka NISA oo aad u hubeysan u dirtay deegaanada u dhexeeya dhuuse Mareeb iyo Ceel la helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanadaas ayaa saraakiisha ciidanka waxa ay sheegeen in maalmihii la soo dhaafay ay tegayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar weeraro ka fuliya goboladaas gobolka Galgaduud. Tan iyo markii isbeddelka maamul uu ka dhacay deegaanada Galmudug ayaa waxaa ku soo kordhay falalka amni darro oo ay ka mid yihiin weerarada Al-Shabaab iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiyaad beeleedka. Weerar jidgal ayaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dawladda federaalka, kuwaasoo gelbinayay gaadiid siday dhuxul. Faahfaahino dheeraad ayaana ka soo baxaya weerarkan jidgalka ah oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dawladda, xilli ay gelbinayeen gaadiid dhuxul siday inta u dhexaysa degmooyinka Walaweyn iyo Afgooye oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Xubno ka mid a ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in gaadiidkan uu marayay tuulada Doonka la yiraahdo ee degmada Afgooye oo 10 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan ay weerar jidgal ay ku qaadeen gaadiidka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal ayaa waxay risaala u sheegay in weerarka ay ku geeriyoodeen ilaa 8 qof oo 2 ka mid ay ahaayeen darawalada waday gaadiidka, kuwa xamuulka qaada oo siday dhuxul. 6 kalena ay ka tirsanaayeen ciidanka dawladda oo galbinaya gaadiidkaasi. Hore waxaa sidan kale isla
deegaanno u dhaxaya degmooyinka Afgooy iyo Walaween ee Shabeellaha Hoose waxa al shabaab ay ku beegsadeen gaadiis ay dhuxultaas taasoo keentay ciidanka dawladdu hadda ay bilaabaan galbinta gaadiidka dhuxusha sidaas ay ilaalo gaar ugu noqdaan sidoo kale gelinkii dambe ayaa wadada xiriirisa waa gelinkii dambe shalay wadada xiriirisa deegaanka Leego iyo Aqbarweyne ee Shabeellaha Hoose ka tirsan waxa halkaas sidoo kale al shabaab ay ku dileen saddex ruux oo dadka ka shaqeeya dhuxusha ah wadiyashan gadiid leeda dhuxusha iyo waliba dadka kale ka shaqeeya ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay waxa ay dhibaato xoogan ay kala kulmeen al shabaab marka loo eego al shabaab ayaa hore u mamnuuceen dhoofinta ama dhuxusha in la iibiyo wali warkeenna ayaa dhageysanaysaan ee deegaanka liirada ka handaale marka la dagaalaya ka soo cusbanaado milishi beeleedii ayaa ku dagaalamay deegaankan oo hoosaga gobolkaasi Gilgudud dagaal ayaa maanta ka dhacay waxaana la soo wariyay qasaare ay geysteen wararkii ugu dambeeyay wariyaha Shukri ayaa ino soo koobaysa dagaal hor leh ayaa ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Gilgudud ee maamulka Galmudug kuwa oo geystay qasaaro dhimashiyo dhaawac isugu jira iyo barakac dad fara badan dagaal u dhaxeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka ka xandhaale ee gobolka Galgaduud waxauna geystay qasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku dhintay saddex qof halka tir intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen waxaana maleeshiyaadka dagaalamay ay ka soo kala jeedaan deegaanada Galinsoor iyo Dhabad oo ka tirsan gobolka Galgaduud dhinaca kale dagaal galay maalintii saddexaad ayaa isna maanta waxa uu ka dhacay deegaanka xanan buure ee gobolka Galgaduud ka oo geystay qasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac dadka deegaanka xanan buure ayaa waxay sheegeen in dadka badi ay ka barakaceen dagaalka iyaga oo ka cabsi qaba inuu waxyeelo ka soo gaaro dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee hubeysan lama oga laamaha amniga ee Galmudug iyo waliba madaxda sare ee maamulka wali kama aysan hadlin dagaalka waxauna ay ku soo aadayaa xilli deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin madaxweyne Farmaajo Ra'iisul Wasaare Roble iyo inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka markana Puntland howlgalo iyo ciidamadu ay sameeyeen warar dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgalo qorsheysnaa oo saacadii la soo dhaafay ciidamada sida gaarka u toobaran ee maamulkaasi Puntland ay ka sameeyeen qayb ka mid ah gobolkaasi bari howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka liirada dol xool oo iyo waliba waa deegaanka dol xoole oo hoosaga buuraha Calmado ee tuulada liirada af urur waxaana lala beegsaday ama howlgalkaas ay la beegsadeen xubno ka mid ah shabaab iyo Daacish oo halkaasi saldhigyo gaar-gaar ah kule saraakiil u hadashay BIS-ta Puntland waxay sheegeen inay heleen xogo iyo macluumaadyo howlgalkaasi ka hor taasoo keentay inay beegsadaan xubno al-shabaab iyo Daacish ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayaan deegaankani af urur ama tuulooyinka hoos yimaada howlgalka ciidanka ah BIS-ta ay fuliyeen ayaa yimid kadib markii ciidanka BIS-ta ay heleen xogo sheegaya in aaga buuraha ay yimaadeen xubno badan oo ka mid ah al-shabaab sida lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska BIS-ta Puntland sidoo kale saraakiisha waxay inta ay ku dareen inay sii wadi doonaan howlgalada ka dhanka al-shabaab iyo Daacish oo ka soconaya dhulka buuraha ah muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada ammaanka Puntland ayaa laba jibaarin dhaqaaqida dhanka kooxda Daacish iyo shabaab ee ka dhanka dhulka buuraha dhaca ee Puntland ugu dambeyn saaxiibyal dowladda Ethiopia waxaa lagu eedeeyay inay soo horistaag bareer ay ku sameysay gargaar la gaarsii lahaa gobolka Tigreygu ay degan yihiin oo ay dagaalladu ay ka dhaceen ee dhaca waqooyiga Ethiopia gudoomiyaha hay-adda qaramada midoobay qaabilsan arrimaha qaxootiga William Grandi ayaa dowladda Ethiopia ku booriyay in hay-adaha gargaarka ay u ogolaato inay galaan gobolka Tigreyga ee waqooyiga dalkaasi si gargaar loo gaarsiiyo dadka dhibaatadu ka soo gaartay dagaalladii ka dhacay gobolkaas ee dhexmaray dowladda iyo xoogaga TPLF tan iyo bishii November ee sanadkii hore dowladda Ethiopia oo hoggaaminayay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa waxay dagaal xoogan ay kula jireen kooxda TPLF oo mar dalkaasi awood badan ku lahaa laakiin Abiy uu hadda ka takhalusay awoodii
TPLF دقال كان لغو قياسي إن لحنان كون أوقوف أي كوقحين أما أو باركعين بدلال كدريتك لاقه إثيوبيا يغو عرسو ودنك سودان حالك اللا أمن سنيه إن تربضن أو دادك رير TPLF أي باركع كوين إنتا كلا قبلادا كلا دلك سي إثيوبيا labada bil ka hor ayaa xaalad sheegay dawladda Ethiopia ay ku guuldareystay in qaab waawan ay ku xaliso arrimaha laakiin waxa la sheegay in militaryga Abiy Ahmed markaas ka doorbiday talaabo dhanka militaryga inuu qaado hase yeeshee talaabadaas militaryga ayaa waxa la sheegay inay ka dhalatay arrimo binaadnimo kufsi loo geystay haweenka halkaas ku nool qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ayaa sheegaya in xad gudubyo waaweyn oo galma ay waliba kuwa kale oo tacadiyo ay ka dhaceen gudaha dalkaasi Ethiopia intuu soconayo howlgalka Tigrayga lagu la dagaalamayay ee dhacay waqooyiga Ethiopia dawladda ciidamada dawladda Eritrea ayaa la sheegay in qodhooda ay ka qayb qaadanayeen dagaalka kuwaas oo la safnaa ciidamada Ethiopia waxaana la sheegay in xasuuq uu ka dhacay gobolkaas baaritaanana uu soconayo Abiy Ahmed ayaa hadda wajahaya eedeymo xoogan oo kaga imaanaya hay'adaha caalamiga ah oo ku saabsan xasuuqa ka dhacay waqooyiga Ethiopia madaxa hay'adda UNHCR iyo waliba kan qaxootiga Philip Grandi oo booqasho ku tagay xiriyaha qaxootiga ee ku yaala waqooyiga dalka Ethiopia ayaa sheegay in kastoo ay jiraan xaalado bini'aadnimo haddana waxa uu sheegay in dawladdu ay soo horistaagtay gargaarka la gaartay ra gobolka taas oo sheegay in fadhaxadu ku tahay xukuumadda Abiy qaramada midoobay waxa ay sheegtay ama qaramada midoobay ayaa la sheegay inay ka shaqeynayso sidii wadamo badan ay ku jiraan Yemen waqooyiga Suuriya iyo Ethiopia ba ay u gaarsi lahayn gurmadyo isdaba jeega meelahaas oo la soo sheegay inay ka jiraan xaalado bini'aadnimo oo aad u daran sida uu yiri Philip Grandi sidoo kale hay'adda qaxootiga caawisa dalkaasi Norway ayaa ina sheegtay inay ka qayb qaadanayso dadaalada iyo gurmadka wadamadaasi loo geysanayo ra'iisul wasaaraha wadankaasi Ethiopia Abiy Ahmed ayaa hore ugu guuleystay bilada nabada Nobel Prize bis sanadkii 2019 hase yeeshee hadda waxa uu wajahay cadaadis xoogan iyo in uu wajaho eedeymo xoogan oo la xiriira xasuuq ka dhacay waqooyiga Ethiopia. Warbixintan ayaa lagu dambeeyay saaxiibyal warkii caawana wanaagaynta.